dhaqanku waa mid ka mid ah astaamaha lagu garto bulsho meel wada degan. Bulsho kastaana waxay leedahay ciyaar dhaqameedyo iyo dhaqan u gaar ah, kaas oo ay kaga duwan tahay bulshada kale ee dhiggeeda. Bulshada ku nool deegaanada kala duwan ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabeelayn waxay leeyihiin ciyaaro dhaqameedyo u gaar oo laga ciyaaro deegaanadooda, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciyaaraha loo yaqaano sayliciga, wilwilaha iyo jilibta, iyo ciyaaro kale oo badan kuwaas oo laga ciyaaro deegaanadooda. Kooxda hidaha iyo dhaqanka ee hidda baan ee magaalada Boorama oo ka mid ah kooxaha ka yagleela gudaha magaalada Boorama isla markaana ka shaqeeya soo celinta iyo soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka ay gaarka u leeyihiin bulshada ku nool gobolkan ee Awdal ayaa habeenimadii xalay waxay gudaha magaalada Boorama ku qabsadeen sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee hidda baan. Horta farxadda kooxda lama soo koobi karo maanta, ahna kooxdayda. Kooxdu waxay soo martay taariikh badan, kooxdu waxay dhisantahay 3 sano, kooxdu waxa gacanta ku soo hayay aniga. Kooxdu waa koox aan cid ay gacanta ku hayn, cidna lacag siin, laakiin intii karaankooga iyagu ay gacanta isku maamulayeen. Anigoo ah maamada hoballada hidda baan oo caawa munaasibadoodii sanadkii saddexaad ay tahay dhalinyar iyo waayeel iyo intaba kooxo magaalooyinka kala gedisan ka yimiday aad iyo aad baan isoo dhaweynaynaa. Sanad guuradan hidda baan waa sanad guuradii saddexaad oo Ilaahay noo suurageliyey si khayr qabana noogu suurto gashay ama noogu qabsoomtay. Run ahaantii xafladan maantaan qabsanay waa noo kow, waana bilow horumarkeegii maantaan arkaynaa. Sida quruxda badan ee noogu heelantiin ayaan filaynaa mar walba in horumar ama tallaabsano inaad madgaranaysaan nagu dhiirigelisaan. Xafladan sanad guurada saddexaad ee kooxda hiddo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Runtii waxaan leenahay waa dhallinyaro ka mid ah dhallinyarada gobolkan ama kooxaha hidiyo dhaqanka ee ka ciyaara gobolka Awdal, aad dadaalkooguna aad iyo aad u ballaaran yahay. Waan hambalyeynaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa hidihiiyo dhaqanka. Hidihiiyo dhaqankuna waa waxaynu ab iyo isir u leenahay. Waa hidihiiyo dhaqankeenii Soomaaliyeed. Waa inaan horumarna. Waa in la helaa jiil lagu faano oo hidahooga kor u qaada oo dhacda yara soo koraysana ay kaga daydaan. Aad iyo aad baan bogaadinayaa hidda baan. Hidda baan waa kooxdii la soo shaqeysay habeenkii dhaweyd. Waa koox aad iyo aad u wanaagsan. Qofku markuu maxaa la yidhaahdaa ayay doonay inuu horumarana, maaha inuu hareerihiisa eego, waa inuu hortiisa eego tallaabsado. Caawa habeen bilan oo boqran, waa habeen qiimihiisa leh, waa habeen aad u weyn, waa habeen runtii dee taariikhdu ay qori doonto isku soo wada duuba, waa habeen ku xusan ama runtii ku weyn. Qof xubin kasta oo ka tirsan ururkan hidaha iyo dhaqanka ee hidda baan iyo dhammaan asxaabta ballaadhan aan ka midka nahay ay leedahay kuna xisaabtamaan tirsi taariikhaadka aasaaskii habeenkii ama waqtigii la aasaasay ururkan hidaha iyo dhaqanka ee hidda baan. Dhammaantiin waxaad leenahay hambalyo, Ilaahay sanadka sanadkiisa idu gaadhsiiyo horumar ballaadhan. Anoo ku hadlaya kooxda Awdal Academy, waxaan salaamayaa dhammaan horta ardayda iyo maxay haydeenay marti sharafta ku timiday madasha kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay maanta waxaan ii farxad ah ama aan ku faraxsanahay xaflada sanad guurada saddexaad ee hidda baan oo leeyahay runtii hambalyo. Kolley caawa kooxda mooda joogto dhowr xubnood baan kaga nimi. Waxaan hambalyo iyo salaan uga wadnaa dhammaan xubnihii aan ka nimi ee qaran baan. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeynaa walaalahay, dhiigayaga wax walba way nooyihiin wallaahi. Dhammaan aad iyo aad waxaan halkan uga salaamayaa dhammaan waxa dhaqanka ciyaara. Markasta waxaan leenahay mahad gaaran isina anagoo ah ururka Soyaal Baan. Markastana waa ni jecelnay, markasta waa ni qadirnay, waa ni jecelnay. Aad iyo aad baan leenahay markii koowaad aan noqonna kaliyata markasta guusha guusheeda insha Allah sanadkaas sanadkiinu Ilaahay bash bashiyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Intii ay socotay munaasabadani ayaa waxaa xaggaasi lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo kala duwan.
سلام.